أبي أحمد أو كسو وجه المجال ده هرجيسة وفتي هر سراء أو سردون التريال سوجرة أو قابلي إن سعيد عبد الله الدين أو قابلي مدحتوي بوتلان أو كسر الدولة دي توبيا قدومياش دجمويين ك قدومياش دجمويين كقول كجدو الله غير المجال ده دي سوا يسيد أو كله هجامي كوا حديد هراء أما دجالو جياش هراء سوماليا برهيرالي إن حجر دمجين رجع سوا دي سوا الله غيره يسيد أو كله حسن شيخ محمود أو تلاطو كوا كيران تاي dowladda federaalka oo ay taladu ku baahday xasan oo muuqda nin dooh ku gubtay oo holo u hareereeyay si uu wax yeelana garan la ayaa rabaa inay isul taago daawadayaal muqaalka sheer gareeya asxaabtiina la wadaaga daawadayaal sidoo kale ogtihiinba Itoobiya qorsho dheer baa u yaalay qorshahaasi yani waa qorsho muddo dheer laga soo shaqeeyay abii kama soo shaqeeyne ragii ka horeeyay ayaa uga soo shaqeeyay oo wadada ugu qardeeyay wada la qardeeyay ayuu abi axmed hayaa inuu abi wadada loo qardeeyay waxa ku garan baaye bakool hiiraan dhusamay muxuu ah gobolada dhexe ee galmudug iyo gadaba ciidamada Itoobiya way joogeen markuu abi axmed raisul wasaaraha noqonayay oo xisbiga BB ee talada Itoobiya haya oo la wareega talada xisbiga oo la wareegay ciidamada Itoobiya gobolada Soomaaliya oo dhan bay ku wada sugnayeen iyagoo qaar magac aamison ku jooga iyo qaar tiro badan oo magac aamison ku joogin marka abi axmed qorshe laga soo shaqeeyay ayuu la wareegay dowladnimadu waa qoray isku dhiib Soomaalidu haday qoray isku dhiib u tahay dowladnimada Itoobiyaankana dowladnimadu waa qoray isku dhiib oo qorshe yaala xafiiska raisul wasaaraha iyo qoraalo yaala ayuu raisul wasaar kasta oo yimaada ayuu raaca marka sida daraadeed yaani qorshihii markuu soo dhamaaday abii wuxuu la kulmay xilliga lagu dhawaaqay lahaa Itoobiya inay yeelanayso marinbiyood yaani ay wax kala soo degto ciidankeeda badana uu ku soo xidho dadkadu ku soo xidho iyo marinbiyood ay badeecadaha ay kala soo degto wax kasta ay u baahan tahay oo dunida ay kala xidhiidho inay yeelanayso ayuu ku dhawaaqay waayo qorshahani qorsho soo taxab u ahaa abii inuu ku dhawaaqo oo uu implement gareeyo kaliya looga baahan yahay een daawadayaal marka toddobaadka soo socda sida ay wararku sheegayaan raisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Hargeysa ayuu ku soo wajahan yahay halkaas oo si daran loogu soo dhaweyn doono si daran ayaa halkaas loogu soo dhaweyn doona een yaani qorshahani waa qorshe muddo dheer laga soo shaqeeyay sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa ka dhaqaaqay magaalada ama degmada oo baray ka dhaqaaqeen iyagoo ku sii wajahan degmada Lughaya waa meesha loo calaamadeeyay ee loo cayimay Itoobiya inay dekedda ka dhigato iyo saldhigga ciidan inay ka sameysato ayay ku wajahan yihiin marka dowladda federaalka waxba kama qaban karto wax ay ka qaban karto male yacni in aragane ayay dhahan may tirido yacni dowladda federaalka tagitaanka uu raswaare Itoobiya tagi doona magaalada Hargeysa waxay ka tiraahdo iyo talaabada ay ka qaado waanu u joognaa haduu eeba idmo marka wararku intaas saasay sheegayaan inuu magaalada Geysu ku soo wajahan yahay wixii ka soo kordhana halkan aad kala socon doontaan waxaan u gudbeynaa gudoomiyasha degmooyinka gobolka Gedo waxaa looga yeeray Itoobiya fajicis ayaan kugu noqonin dadka caqliga leh ee indheer garadka ah ee siyaasadda Soomaaliya la soo socday ee siyaasadda iyo mustaqbalka fog adroosi kara la yaab kuma noqonayso laakiin haddii ciyaal TikTok ahayd oo aadan siyaasadda la soconin joogitaanka ciidamada Itoobiya dhulka Soomaaliyeed ay joogaan aadan la soo soconin oo maalmahan uu aad TikTok-ga badba la gatay iyo heesti badeenu beec ma aha uu aad aragtay fajicisay kugu noqonaysa laakiin aniga iyo dadka ila midka ah ee siyaasadda u dhunduleelay ee muddo dheer la soo socday Itoobiya inay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Gedo u yeedho fajicisa ku noqon mayso waligeed bay u yeeri jirtay Cabdullaahi Yuusuf baa loo yeeri jiray Morgan baa loo yeeri jiray Barhiir Aale loo yeeri jiray Ina Xaaji Masala loo yeeri jiray muxuu ahaay Jaamac Cali Jaamac baa u tagi jiray taariikh hadda bilaabanaysa ma aha taariikh hadda bilaabanaysa ma aha marka sidii ay awalba ugu yeeri jirtay ayay Itoobiya soo celisay sababta loogu yeerayna waxa weeye gudoomiyasha degmooyinka gobolka Gedo in ay yacni dowladda Itoobiya la shaqeeyaan ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo jooga ay la shaqeeyaan qofkii laga dareemay xasaasiyad inuu ka qabo rabitaanka Itoobiya ee inay marinbiyood yeelatana in la marsiiyo ciqaabta uu mutaystay in la marsiiyo
marka aniga la yaabigu ma aha ee daawade adigu ma la yaabantahay anuu lama yaabani waayo hadii aad ee dhawki sare farmaajo uu joogay aad ogeyd ee madaxweynayaasha dowlad goboleedada oo aan Itoobiya aadeynin loona yeereynin mal abi axmed uu farmaajo u been guuray farmaajo waa leeg been guuray qorshaha Itoobiya qolyo nabadii nolo taageersan oo si indhalaana u taageersan ayaa oran doona xilliga farmaajaba looma yeeri jirin farmaajo maanta hadduu joogi lahaa ma waxay kula tahay qorshaha Itoobiya ee soo yaalay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee malis uu magista ka dhaxlay magistana uu xayla salaas ka dhaxlay xayla salaasna uu minil ka dhaxlay ma inuu baajin lahaa bay kula tahay inuu baajiyo uu isku day lahaa laakiin qorshaha in la fuliyo xilliga yacni xilligiisa markuu gaaro sidan unbaa loo fulin lahaa ama farmaajo joogiya ama xasan sheekh joogiya tallaabadan maanta Itoobiya ay qaaday waa la qaadi lahaa laakiin waad isweydiin kartaa falcelinta uu xasan sheekh ka falceliyey iyo falcelinta uu farmaajo ka falcelin lahaa hadduu joogi lahaa may kala duwanaan lahayd waa is odhan kartaa laakiin qorshaha Itoobiya qorshe yaalay buu ahaa qorshe yaalay ayuu ahaa sababtan kuu sheegaya inuu samayn lahaa abi axmed markuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya noqday nabad buu ku baaqay waa tii bilada bila sharafta nabadda la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize-ka qaatay Itoobiya nabadeeyey xurriyadul qowlka ku soo dabaalay markii ninkii noocaas ahaa Itoobiya gudaheeda waxa uu ka bilaabay waa aragteen TPLF ama Tigre nimankii Itoobiya soo xukumay faruuryahoodu dhulka ku tolay Oromo kuwii kacsanaa wuu laayay oromadii kacaanka inuu maanta ra-iisul wasaare Itoobiya ka noqdo sababta uu ahayd ee uu Maxamed Jowhar ugu horreeyey ee ragga kale ee jabhadii oo walaal hoggaamin jiray ee is casilay ee ka horreeyay hadda ninkan la baxay Jaal Maaru ka horreeyey gidi waa tuu xabsiga ugu dhigay liintan ay ku wada cabeen markii dambe iyagoo abeed leh ay Mareykanka iyo qurbaha ka yimaadeen ay ku laabteen marka yacni marka hore nabad iyo isdhuldaadin iyo waxaas uu abi ku bilaabay markii dambana waji kale ayuu Itoobiyaankii gudaha Itoobiya joogay qowmiyadii waji kale ayuu kula dhaqmay xoog buuna ku maqoonin marka farmaajana sida qowmiyadaha iyo dowlad deegaanada Itoobiya uu abi wajiga ugu bedeshay ayaa wajiga loogu bedelan lahaa saaxiibnimo kumeel gaar ayay ahayd iyo waad madax bannaan tahay sovereignty-ga iyo gobolnimada Soomaaliya inaan ku xadgudbo ma rabo waxaas isluudaadin bay ahayd inuu kursiga isku ballaariyo oo taliyaasha iyo sirdoonka iyo Itoobiya sirteeda iyo xogteeda iyo inuu la wareegu rabo abi markuu salmigii u fariisayna wakaa isbedelay marka Soomaaliya maxaa uu qorsheysan intaan u gelin ninkii dani ahaa isna maanta wuxuu qaabilay taliyaha ciidamada Itoobiya hararkay u qaabilsan iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya ninkii haystay uu qaabilay wuxuuna ku qaabilay magaalada Garowe waxaana lagu jeexjeexay arrimo fara badan waxaana la siiyay awaamir kama dambaysa marhum baa rataan Soomaaliyeey mise been baa rataan Soomaaliya Itoobiya ka talisa Soomaaliya Itoobiya ka talisa runtaa la idin waraabinaya meel kasta Itoobiya maanta joogta gobollada dhan ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa qaar inay isleeyihiin galmudug ma joogte ninka kala bayb iyo caabud waaq jooga inuu maanta dhuso marhabinta kontan oral daba isku qabto uu tago yaa ka hortaagay meel aysan joogin xamar kaliya aysan joogin xamar kaliya Kismaayo xataa kuwa ami Soome ayaa jooga waa oo la og yahay Itoobiya amarkeeda ku shaqeeya ayaa jooga marka awaamir baa la siinayaa gidi ragga gada looga yeeray ka Garowe jooga ka Baydhabo fadhiya ka Kismaayo jooga gidi awaamir baa la siinayaa waa barasaabyo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya been baad barateene caawa run baa laydin waraabinayaa run Soomaaliya wax la yidhaahda ma jiro siyaad barrey kama dambaynin inay ka dambaysana laguma talagelin xasan sheekhna eedan iskama leh xasan oon siyaasad soo gelin oo aan simbad abuurin oo jaamacad Indiya ka dhigta ayay Itoobiyaanku waddanka joogeen General Aidid markuu raxaweynta uu ku laayay Baydhabo uu ku xasuuqay 1993-dii anuu mid ahaa si fiican uma xusuustee soo qoraa dad xusuustaan inay 1993-dii baan jeclahay markuu ciidamada intuu meli soo geliyay shaati guduud Addisaba uu cararay ilaa waagaasay ciidamada Itoobiya Baydhabo u yimaadeen 1993-dii ay Baydhabo u yimaadeen ilaa maanta way joogaan
مركا حسن شيخ أيضا إسكامالي حسن وحلا كمان قبان كرو أيضا إن ما تيتوبيا دالك سومالي دي قبصتي سومالي ودنبا إسكالي نمان كابرا سابيا دعا قبلد جوغا إسكالي حسن شيخ وحلا كمان قبان كرو فرماجي كوريا وحلا قبان كرو كي كوريا شيخ شريف وحلا قبان عبد القاسم بقى وحلا قبان كرينو مالي سريو بقى فشيريي وإن عديدو مدحتوية دا مركا هيستي أيو كهور كيني المحوة هاي ان كل هجامي كو حديدي ان حافظه حمرك ليسي ايو كوده هويي او اديسبه لوغ ييري جيري marka somali uquba ku dhacday qorsho dheer oo loo dajiyay ayaa somali hays qaar baa laga yaaba maanta nabad iyo nolol taageersan ama farmaajo tiimkiisa inay xasan ku wiirsanayaan xasan adeer shakhsi waa shakhsi somali somali shakhsi buu ka yahay wax ra ka horay ay haleeyeen isagoo siyaasad ku jirin isaga ma hagaajin karo haday san raga wada go'aan sanin in maanta Ethiopia meel lagu soo wada jeesto oo la iska dhiciyo oo dawlad Soomaaliyeed u mideysan la dhiso oo ciidamada dawlad goboladeeda la mideeyo ragaasi haday san go'aan sanin Hassan Sheikh waxba kama qaban karo Hassan ku xumeyna ma ahe waxani wax soo jireeb yahay barhiiraal markuu hubka kasoo daldalanay general Nicola Siciid Hirsi Morgan oo hubka kasoo daldalanay ee Kismaayeel kala qabsanay maxamed madow waa joogay hatta kuwan dawlad goboladeed siyaasad ku majir dani baan siyaasad ku jirin ahmed madow siyaasad ku jirin ee wuxuu ahaayay walaa waxa weeye jananka lala yahay baan siyaasad ku jiray abdullahi janan lala yahay ee shalay dhaliga siyaasada anagoo yareer baan ku soo birin oder oo inta dhigdhigaynay marka Soomaali cuquba ku dhacay ragan iyagoo go ama madaxweyno goboleed han noqdo ama Hassan Sheikh han noqdo iyadoo Itoobiya dalkii ku habsatay meel kasta ka talisa ayay ragga maanta joogo dhan yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ay yimaadeen marka yacni barnaamij dibadda loo aasay oo la arooriyay oo qorsho dheer ah oo magista ka soo bilow malis ku soo xiji dhasaniinki maqaarsaarka ay islaanta malisani way u tirineysay ku dar kan hadda oromada la wareeyo ku dar yacni barnaamij aan xididada loo arooriyay oo si fiican loo waraabiyay ayaa Soomaaliya ka hirgalay step step waa qorsho dawladeed laab la kac looma baahan badda anaga iska leh hees TikTok laga daariyo WhatsApp and Facebook maqaal lagu qoriyo maanta kale waxa ma taraan maanta kale waxa wax tara dad soo shaqeysto qaranimada soo ilaashada dawlad adag oo ciidan badeed leh oo ku cir leh oo gees ka gees dhisan oo mar hore Itoobiya damaceeda fahantay umad mar hore 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor Itoobiya damaceeda fahantay oo ka tashatay ayaa maanta Itoobiya ka hortay kara waxa maanta markii Itoobiya laga hortay karo ninka Hassan Sheikh Maxmuud ah waka boolka galay ee hadda uu samareeb uu qararay wuxuu isku madadaalinaya howlgalkii ala shabaab laga soo horjeeday ayaan dib u bilaabay isku madadaalinaya waayo inuu san waxba qabin karin ba muuqata marka een Soomaali inaan ku dhaadanaya ma ahe Soomaalidu waa ummad aan qorsho lahayn oo laabla kaca oo aan waxba kale ogeyn oo maalinka TikTok ku waalata TikTok dagaal ma noqdo qorshe ma noqdo dad midaysan baa loo baahan yahay dad midaysan ayaa loo baahan yahay oo aan qabiil iyo reernimo ka fikirin baa loo baahan yahay Hassan Sheikh marka maanta maxaa loo gudboon Hassan Sheikh baan talo hal daqiiqaan Hassan Sheikh talo maanta loo gudboon baan ku soo gogobinayaa Hassan haday dani siyaasad isku qabteen oo shalay markuu dani musharax madaxweynaha Puntland ahaa Hassan uu dhabarka ka tooganahay een danina ballankii ahaa in ra'iisul wasaare laga dhigayo looga baxay Axmed Madobe iyo Hassan Sheikh haday ishayaan maanta Hassan isaga mas'uula waa madaxweynihii dalka si kastaba isaga la rabo inuu ragga u yeero maadaama maanta Soomaaliya cadaw banaanka ay wajahayso oo midaysan waxa looga hortagi karaa marka cadawgan Soomaali midaysan baa looga hortagi karaa Hassan marka waxa looga baahan yahay isagoon xataa ogeysiinin dani intuu ka dego garow intuu ka dego inuu isku duubo maanta kale nin raga oo aan oranaynin yacni ninkii aad isqabateen aad ishayseen miyaad maanta yacni saliga gelin kartaa oo aad u tanaasuli kartaa wiil aan taa ka fikirayn oo sida dumarkaad u fikirayn ayaa maanta kale Soomaali hoggaamin kara oo xataa yiraahda haddaan dhabarka ka tooganayay oon diyaarow watay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta inaan ku siyaa diyaar u ah waxa ku qanacsan tahay baan diyaar u ahay Axmed Madobeha extension ku raadinayo ragga kursiga wada walay moogtiin Hassan marka maanta kale waxa looga baahan yahay si Soomaaliya midaysan uu u helo
oo Itoobiya uu ku wajihi karo ragga xataa iyagoo leh Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowe kama soo deegi kartid inuu ka dagaal uga baahin waa madaxweynaha qaranka xataa haday yiraahdaan kama soo deegi kartid xabad kuma ridayaan waa rag Soomaaliyeed oo aqli leh iyagoo leh nooma iimaan kartid intuu diyaarad qaato intuu ka dago magaalooyinka ayaa loo baahan yahay inuu garka u qabsado waayo ceebta sugeysa iyo mas'uuliyadda saaran baa ka daran marka raggani kursi baa waalay kii ka fikirahaya oo Itoobiya dabada ula galay 5 sano soo socota ama 10 sano soo socota aad kursiga ku fadhidid inuu xasan u ballanqaada loo baahan yahay inta aan joogto madaxweynaha maamul goboleedka adiga kii kale ee dhaqaalaha rabo inuu dhaqaalaha farq ugu shubo kii kale ee xil raba in xilka maanta Soomaaliya loo ballanqaado danigan xataa hadduu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tanaasulayo danta Soomaaliya ku jirtee Xamse waa nin u muuqda Soomaalinimo inay ka dhadhamaysay in kursiga la siiyo oo si kasta Soomaaliya isugu daro Axmedna kursi baa waalay in la yiraahdo 10 sano soo socota madaxweynaha Jubaland waa adiga nin go'aanno noocaas ah qaata oo dadkii ay isqabteen isaga u tanaasuli kara oo maanta aan niyadiisu ku jirin adoo madaxweynihii federaalka ah madani oo yacni gafuurka taagaya miyaad is hoos geyn kartaa xasan intuu ku jiro xasan soomaali midaysan ma helayo xasan intuu ku jiro axmed madoobe miyaad extension siin kartaa ama aad maanta u tagi kartaa bari kartaa inta niyadiisu ku jirto xasan yacni hoggaamintu way ka maqan tahay xasan lafta gareen waxa meesha uu yacni uu Itoobiyaanka dabada ula galay waa waqti dheerays wey hadduu intuu u tago uusan qalinka ugu duugi karin inta uu joogo ama 5 sano soo socota ama 10 sano soo socota adiga madaxweynaha Koonfur Galbeeda war dalka aan difaacanno uusan u ballanqaadi karin oo ragga intuu garka wada qabsado maanta uun caasimadaha isku mari karin haddii hoggaamiye ma la taliya saxna ma haysto shakhsiga intuu ka fikirayo madaxa ciidda ka cisho madaxweyne dowlad goboleed ma is hoos geyn kartaa oo maanta baryi kartaa oo maanta u tanaasuli kartaa oo haddaadan u tanaasulin dee madaxweynaha qaranka tahay waad ceeboobaysaa xasanow barnaamijkaasa xasanow maanta kula gudboon xamse laftiisu xamsow madaxweynaha adiga lagu ahay 4.5 baad ku tumid daarood baad matashaa ragga daarood ee maanta geedka fooda ku haya waa axmed madoobe iyo dani raggaasi u tag weliba dani ku hore axmed khilaaf yacni kalama dhaxaye ninkaasi aduu ku oran jiray xoghayaha madaxweynaha adiga maanta lagaa rabaa inaad cafis weydiisataba tan oo kale markay timaado adiga yacni dani adigu ku caayi jiray xoghayuu ku oran jiray waxaasoo kale maanta oo kale sida hablaha in la fiiriyo looma baahan dani u tag garka qabso war xataa maanta Soomaali haddaad kursiga aan ku fadhiyo yacni inaan kaaga kaco ay ku badbaadayso inaan kaaga kacan diyaar u ahayd hadduu ku yidhaahdo iga kaco isgaran waayeen uga kac oo Soomaali midnimadeeda halka laga helayo laakiin haggii aanu ishaynay ee barasaabyada ahaa miyaanu is hoos geyn karnaa haddii xamar uun ka dhex cabaado filada qolka ka dhex cabaado abiiba idinku duqayn doonee waayo ninka ragga maanta oo kale waxaa la nabi maxamed oo calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi dad adduunyadu ilaahay wuxuu abuuray ilaahay waxaan ka inisaa ugu sharaf badnaa ayaa u tanaasuli jiray oo rag intay xari ku baktiyaan dhahaan bakhayl baa tahay geeri ee xoolihii tolkaabaa siisay yuu dhihi jiray ninkaa boqol halaasii oo xari hataabanna saxaabada markay damceen inay dilaan marka adigoo maanta Soomaali ah oo dembiile ah oo siyaasi xun ah haddaad midnimada Soomaaliya aad dani oo dabanada ku dhunkatay aad ku badbaadin weydo axmed madoobe oo 10 sano oo extension u ballanqaadeen aad ku badbaadin weydaan lafta gareenkan kursiga la ordaya ee oramada kursi dartii ula galay intaa dabanada ku dhunkatan aad ku badbaadin weydaan war 10 sano ee soo socota madaxweynaha Koonfur Galbeed waa adiga haddaad ku badbaadin weydaan oo aad maanta ka xishoonaysaan sida dumarkii raggaanu ishayna ee naga hooseeyey intaan diyaarada qaadanay ayaanu magaalooyinkooda ka daadanay aad Soomaali ku badbaadin laadiin haddii mas'uuliyad uma qalantaanba mas'uuliyad wallaahi billaahi inuu saasan yeeli lahaa maanta haddii aan fadhiilaa booska Xasan Sheekh haddii aan fadhiilaa booska Xamse dani intaan u tago oo labada dhaban ka dhunkado yaan wax allaaliye wuxuu ku qancaa federaalku u samay oran lahaa sidoo kale axmed wax allaaliye wuxuu ku qancaa dhihi lahaa yaan diyaar ka alana
sidoo kale lafta gareen laakiin gafuur kan taagi oo ragani seeni inaan hoos tago ee aniga wajji maanta kale wajji gal xayaa yaal wajji gal xamay yaal abiiba debrecion gabri mikael bu dhawanada ka dhunkaday oo u tanaasulay isoo round si diyaarada hayst adoo maanta in ssc iyo dawladda federaalka ay xog badan ma taqaan ssc waa xog badan dawladda federaalka hal bm ma haysataa ma haysato anu bm waxa laga yaabaa koonfur galbeed inay dhowr xabo haysato meeshan la baxay qoorqoor inay dhowr xalba haysato kuwaa dee qabiilaale dowladda federaalka xamar joogta bm ma haysataa ma haysato reer ssc laakiin 18 bm bay haystaan marka dowladda federaalka maanta yacni ssc waa ka xoog badan ciidanay hub haddii la dhaho marka adigoo noocaas inaad gafuurka taagto iyo abiy oo diyaaraday iyo gantaalla haysta inuu nin wiil tigreeg dhabanada ka dhunkado waxay ku tusaysaa inuu leadershipka idinka yaqaano diyaarna u yahay etoobiya midaysan inuu hogaamiyo idinkana aydan diyaar u ahayn wardaa wadayaal muuqaalka sheergareeya asxaabtiina la wadaaga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.